كعيق هدان كو بلابا مركور وسمسم محمد نوح كقل انت بسي الرسالة نكو سوقا تي تلميدي إلى الرابع ما شاء الله تبارك الله الحمد لله رب العالمين ما منا رنتي محد كتصالوا رنتي معلمين تي ورهين تو ايو ما ملكي سي ايو محانتون المان تباهدي سبا المركا رنتي وحان وحان كو بوابين ايا ما موينكا ايو هويدا ايو دمركا بريها كو تربا رنتي inaan tusaale ay qadiijo maanta noo tahay oo runtii aanay deemaanta weynaan iyo yaraantoon aanay waxbarashadu lahayn hooyooyinkuna guriga ka soo baxaan insha allah biidmillaahi tacaala gamaamada aqoonta leh inay ilmaheeda kaabayso ambas isberber taagaysa maalinta imtixaanka ayaan u sheegayaa hooyooyinka guryaha jooga alxamdulilah rabbilcaalamiin macalimiinteedana ilaaha subxaana wa tacaala cumri dheer iyo caafimaad baynu rajaynaya insha allah anuu magacaygu yahay adfitaax khayr maxamed kana mid ahaa ardayda ka baxday maxadka risaala dufcadii toddobaad ee maanta u qalin jibinaysay hotelka mansoor aada baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda ka qalin jibisay maxadka risaala anigoo aada ugu faraxsan inaan barto luuqadda carabiga iyo culuumta diiniga anoo ka mid ahaa ardayda dhigata jaamacada kale ka barata luuqadaha kale haddana waxaan ku faraxsan inaan maanta ka mid noqdo ardayda ka baxday maxadka risaala aada iyo aada macalimintii dadaalkii soo gelisay waalidkaygii dhammaan aad baan ugu faraxsanahay magacaygu waa fatixa cabdillaahi rooble waxaan ka baxay kulliyadda luuqa alcarabiya maxad risaala waxaan ardayda dibloomada luuqa alcarabiya ka qalin jibisay alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadis kale marka koowaad marka labaad waalidiintayadii iyo macalimiinteyada mahadis kale marka labaad ardaydaydii marka saddexaad ardaydii waa hambalyeynayaa ila qalin jibisay maanta waxaan leeyahay insha allah halkaa iyo meel ka sarreysaba gaadh maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay tahay maalintii qalinjibinta macad risaala guud ahaan waxaan farxadda la qaadanaya ardayda risaala oo dhan gaar ahaanna marka aniga layga imaado ahelkayga aad bay umahadsan yihiin dhammaan ehelkaygadee timiday waxaan sidoo kale umahad celinayaa macalimiinta intaas isana waxna soo beriyey nagu soo tabacay runtii waa tacab dheer muddo dheer kadib maanta waa farxaddii maasha allah waxaan leenahay hambalyo dhammaan ardayda risaala sidoo kale waxaan leeyahay cid kastoo imika macadka timiday waa qalinjibisay maanta wax badan bay noo hadhay insha allah waana sii wadi doonaa ilaahayna nagu saacido bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa najaxiise guuleed waxaan ka qalinjibiyey macadood risaala qaybtiisa suuqa hoose waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydiina qalinjibisay waxaan u hambalyeynayaa waalidkayga waxaan u hambalyeynayaa walaashay maxaa la dhaa aan u mahad celinayaa igu soo dadaashay waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo ardayda oo dhan magacayga hoyn sabax carab nuur kolitole aada bu dareenkay u kaxsan yahay maasha allah alxamdulilah maxad risaala iyo macalimiinteedana aada baan ugu mahadnaqanaa kolitole dadka iminka waxa ka jira magaaladeena dhallinyartu inay ku dadaalaan aqoonta diiniga inaan lagu dadaalin aqoonta maadiga inay ku dadaalaan qofku labada maadi inuu labada dhinacba ka dhisnaado diini iyo maadiba ayaan ku dhiirigelinaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu magacaygu waa hodan cismaan xirsi waxaana ka tirsanahay maxad mutakharijaatu risaala macalimiinteeda sharafta leh ee qaaliga leh intaasoo dhan soo hididiiliyey intaasoo dhan heerkay soo gaadhsiiyey ayaan ka mahadnaqayaa mm t v aan salaamayaa sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday intaa soo gaadhsiisay nuuri maxamed aadan walaasha juweeriya dhammaan ehelkiiga qaraabadeed meel kastay sugan yihiin hadday noqoto reer abtiyaal iyo meel kastada joogan sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteeda meel kastay joogtaan cid kastoo ay garanaysa magacayga muuqayga waxaana leeyahay wayna salaamayaa